دولت قبلاديات إيرشبه اللي يوغيل مدوكا ياور صحافاديات وحايكا سو سارين حالة دا قود سياسادات دالكا يو داقالة دا مالميه قودن بيكرد عيي مقالة دا عاسمة داهي مقدشو ور صحافاديات كان يسي ودا جيركا او سو سارين قيل مدوك يو إيرشبه اللي عيا او قرنا سيدان أبريل تدوبة يلباتنكا سنة دا لباتن كوبي لباتن مدح دا دولت قبلاديات قيل مدوك يو إيرشبه اللي اي حبناها كا دولت دا فدرالكا اي سوماليا مركي اي تحقليين مرحلة دا اداق اي ودالك مريو مركي اي وضا تشيو قطر دير لي يشين بلشة دا قيبه اي دا كلادوبان مركي اي قر واقصدين قطرها دان عيا دا بدان اي ودالك وجهيو مركي اي اركين اسوي دارسيغا سياسة دا اي كرد شيئا رماها دوري شوين كدالك ايو باهي دا لوقبو ان حال ديك ديگا اللهلو مركي اي اركين حالة دا امني درو اي كسو كررتي عاصمت دا مقدشو مالميه اللا صور دافي يو سيدا اي اسي في ديان markii ay garwaaqsadeen in aanay macquul ahayn in la sii fiirsado xaaladda isa soo taraysa aan farxad gelinin shacabka Soomaaliyeed markii ay garwaaqsadeen baahiyaha loo qabo qaadashada go'aanno badbaadin kara mustaqbalka dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxa ay soo saareen warmurtiyeedkan koow waxaan ka xunnahay dhacdooyinkii ka dhacay caasimadda Muqdisho maalmihii la soo dhaafay waxaan ka taxsiinaynaa dadkii ay waxyeelladu ka soo gaartay dhacdooyinkaas labo dhacdooyinkaas waxaan u aragnaa inay nasiib darro ku yihiin hanaanka dowladdiska Soomaaliya si gaar ah shacabka ku nool caasimadda Muqdisho oo aan mudnayn in dib loo xusuusiyo waqtigii adkaa ee ay soo mareen saddex waxaan isla qaadanay inay dalka si degdeg ah uga dhacdo doorasho meeshana laga saaro nooc kasta oo muddo kordhin ah afar waa in doorashada lagu galaa heshiiskii 17-kii Sebtembar labaatan labaatan maadaama uu yahay kan kaliya ee lagu heshiiyey shan waa in la joojiyaa meeshana laga saaraa wax kasta oo caqabad ku noqon kara ama horay ugu noqday hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar lix waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowlad goboleedyada kale ee dalka inay ka qaataan kaalinta uga aadan sidii loo fulin lahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar todoba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay si dhaqso ah u qaadaan dhammaan tallaabooyinkii lagama maarmaanka u ahaa fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar si dalka uu u aado doorashadii lagu heshiiyey sideed waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada ay khusayso arrimahan taagan ee Soomaaliya ay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara kala fogaansho iyo xasilooni darro taasi beddelkeedna la muujiyo qalbi wanaag iyo mas-uuliyad sagaal waxaan u soo jeedinaynaa qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara amni darro kuna ekaadaan waajibaadka qaran ee dastuurka u cayimay isla markaana aanay ku milmin arrimaha siyaasadda toban guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay meel uga soo wada jeestaan cid kasta oo khatar ku ah amniga iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed koob iyo toban beesha caalamka waxaan uga mahadcelinaynaa taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan yihiin Soomaaliya waxaan ku dhiirigelinaynaa inay sii wadaan dadaalkooda ayaa lagu yiri war saxaafadeedkan sida wadajirka ay u soo saareen dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug saacadihii la soo dhaafay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxaa ka socday baraka xoogan oo ay sameynayeen dadka shacabka ee ku sugan xaafadaha qaar ee ay saldhigo ka dhigteen mucaaradka dalka عمر جوحور بيت ستي جوهر.